waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota waxa ay kugu dhiirigelinaysaa inaad iska baartid xanuunka COVID-19 xitaa haddii aadan isku arag calaamadihiisa caanka ah. Waxay sidoo kale kugula talinaysaa inaad degdeg isku baarto haddii aad la kulantay maalmahan saaxiib, xubin qoys ama shaqaale uu ku dhacay xanuunka COVID-19 maalmahan. Baarista xanuunkani qasab maaha inaad kaar caafimaad leedahay, ee waa mid bilaasha. Waxaa jira dhowr hab oo lagu helo baarista gobolka Minnesota iyadoo ay ku xiran tahay halka aad ku nooshahay si aad u tagto midda kuugu dhow. Waxaad heli kartaa baaritaano bilaasha. Hadda waxaa gobolkeena loo baaraa habab kala duwan sida candhuufta oo ah mid sahlan, sanka qaybta soke oo qoyaan laga soo qaado, iyo sidii hore ee caadiga ahaydba. Baarista xanuunkan waxaa la ogaaday inay tahay tallaabo habboon oo aad ku badbaadin karto dadka kale. Foojignow, raac talada madaxda gobolka iyo tan waaxda caafimaadka.